ayaa shirka ku saabsan yahay marka waxa lagu soo dhaweynaa maamulka cusub oo loo magacaabay gobolka Hiiraan insha Allah waxaan rajaynaynaa maasha wax fadhii waa reer Hiiraan nooc kasta uu ahaadeena qayb kasta uu fadhiyeena aqoon yahanina fadhida nabadoona fadhiya waxa fadhiya maxaan ku raahay niman ugaasi fadhiya ganacsata fadhida ay nooc ismaadna waxa loo fadhiyey reer Hiiraan loo fadhiya inuu ku dhanyahan aaminsanahay shirkaan jaraa'id soo dhaweyntaas ayada ee maamulkaas cusub gudoomiyaha gudoomiye ku xigeenka labadaas macnaha masuul oo la soo magacaabay in uu shirkaan kan ku saabsan yahay malayna ana u taaganahay insha Allah ilaahi idinkiis waxaan idin leenahay soo dhawaada dadkiina iyo dalkiina macnaha wax u qabta sida la idin soo dhaweey wax ugu qabta waxa kale oo macnaha ii sheeg aan taageero kale ugu muujinayna awlna aan u aheenay Hirshabeelle anaga gacmahanaga ku dhisanay Hirshabeelle waxaan u maleynaa waxa uu yacni ii sheeg laba qof iyo saddex qof iyo ay dhahayn yacni ma aha waa ka baxni ay dhahayn waa ka weyntahay mascaw magaciiska weyn Hirshabeelle waxa waaya wax oo yacni shanta maamul goboleed oo ka dhisan yacni Soomaaliya ka dhisan qayb ka mid ah waaya wax yacni ii sheeg nin dhirfay uu dhigi kara yacni Hirshabeelle waa ka baxay waxaan leenahay Hirshabeelle wax laga baxay ma aha Hirshabeelle sida loo soo galay waaya waqtiga la dhiseen waa ogtihiin haddana sida ay tahay yacni ii sheeg waa ognahay ninkii wax tabana waa dhigi kara madaxweynaha ugu sareeya agaasimaha ugu hooseeya yacni ninka nin walba meesha uu ka haya meesha ninka kale uu wax kaga tawday waa ka cudur daaran kara waa dhigi kara waxaan ka waayay waa dhigi kara waxaan idin leenahay Hirshabeelle waa dhisanay wixii laga tawsan yahay la xisaabtama maamulka sida loo xisaabtamay oo kale tasi weyna loo xisaabtama alaga la xisaabtama leenahay wixii kale too yacni isheeg dheeri ka ah anaga ma qabna in yacni isheeg aan miidiga la iskaga gudbiyo anaga hadii la noqonaa yacni isheeg aan la dhisa laga sameeyna xitaa laba maamul goboleed yacni gobolka Hiiraan la xitaa laga dhiga waqti hore loo soo jiifay yacni jabhad wax walba waa la soo sameeyay walaalyaalo nama deeqda wixii na deeqa waa yacni isheeg aan inaan harubko macnaheedu wax isku la cunno harubko wax isku la cabna yacni maanta la kas inaan iska la kasnay ay ula aadan tahay rag wax tarka ahay ama wax fahansanay ragaan soo yacni ii sheeg in la soo joogay Hiiraan waa ogtiin maanta abaartad ogtiin la soo maray colaadii aad ogtiin la soo maray waxaa la soo maray biibaxdi ya biibaxdi la soo maray dadka nooce ay yihiin la ogaay meel laga shaqeeyo male meel loo shaqeeyo maleen saynti afka aan la soo kaan xirin waxaan leenahay soo dhawaada nimankii maamulka loo magacaabay maamulka anagana waa idin ku taageernay waa idin la garab taaganahay heel iyo hoob hadal iyo hindis wax allaala waxaan leenahay waa idin la garab taaganahay inaad dhinaciina kaga joogsato shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha